السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلكني و عربسية نيوز تاود الكسو دوادا وركي حلقان عربسية نيوز قد بدان كسو قان دون نوحة كاميدا مامل كونفرق البيضة صوماليا او تاقري شيسك ايتوبيا لقا شي صوماليان ديدينا ان حدا شاك محمود و دول كودا كسارو عيدا مدى ايتوبيا سبهايسيقا ناتنا وحاو يوكرينو اوقرادا ان هبكا يقود تيقين و استعمالي كرو داقال كروشكا كوريا اي افريكانا وحا يلانيان شر وتشيا داوود القباس waxay kamid yihiin wararkayga xilligan ay ku soo dhawaada kuwaas iyo kuwa kale oo faafsan. Dawladda Soomaaliya ayaa ku kala qaybsantay qorshe lagu sheegay in ciidamada Itoobiya ka baxayaan Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Hussein Sheikh Macallin ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada Itoobiya ay guud ahaan dalka Soomaaliya ka bixi doonaan dhamaadka sanadkan 2024-ka. Laakiin maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ciidamada ugu badan Itoobiya kaga sugan yihiin ayaa diiday qorshaha in ciidamada Itoobiya ka baxaan dhulka Soomaaliya. Hadal qoraal ah oo lagu daabacay bogga ay wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed ku leedahay barta X ama Twitter-ka ayaa lagu yiri sidan: Koonfur Galbeed waxa ay ka warqabtaa in shakhsiyaad marin habaabin wada ay isticmaalayaan maalmahan baraha bulshada sida Hussein Sheikh Macallin. Ciidamada Itoobiya admis ku jira waxay hayaan hawl adag, waxa aanan uga mahad celinayna ka qayb qaadashadooda hawlgalka nabad ilaalinta, waxayna sii wadi doonaan inay sii joogaan oo ay doorkooda ka qaataan gobolka, ayaa lagu sheegay warka ka soo baxay wasaaradda difaaca ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sababta Soomaaliya ay u doonayso in ciidamada dalka Itoobiya ka baxaan dhulkeeda ayaa ah inay ka soo horjeedo heshiiska badda iyo aqoonsiga Itoobiya la gashay Somaliland. Laakiin maamulka Koonfur Galbeed ayaa ogolaaday in ciidamada Itoobiya ay dhulkiisa sii joogaan, ayaa lagu macnayn karaa inuu taageersan yahay heshiiska badda iyo aqoonsiga dowladda federaalka Itoobiya la gashay Somaliland. Koonfur Galbeed waa maamulkii labaad ee Soomaaliya ka tirsan ee Itoobiya la safta markii Xada Sheekh Maxamuud uu ka hor yimid heshiiska ay la gashay Jamhuuriyadda Soomaaliland. Maamulka Puntland ayaa sidan oo kale hore ugu taageeray Itoobiya. Ukraine hadda waxaa loo ogolaaday in hubka reer galbeedku ay isticmaali karto bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalka Ruushka. Ilaa hadda wadamada reer galbeedku waxay Ukraine ka hor taagnaayeen inay hubka ay siiyeen ay ku weeraraan gudaha Ruushka, iyagoo ka baqayay inay xaaladda uga sii daraan maadaama hubka NATO loo isticmaalayo gudaha dal xuduudihiisa caalamiga la aqoonsan yahay. Taa beddelkeeda waxaa loo ogolaaday Ukraine inay hubkan ay ku ridi karto bartilmaameedyo ku yaala gobolka Crimea iyo dhulka kale ee laga haysto. Laakiin horumarkii ugu dambeeyay ee ciidamada Ruushku ka sameeyeen duulaanka ay ka wadaan waqooyiga bari ee gobolka Kharkiv ayaa ku qanciyay isbahaysiga Kiev si ay isu difaacdo inay u baahan tahay inay garaacdo bartilmaameedyo military oo ku yaala gudaha dalka Ruushka. Bishii la soo dhaafay, Ruushka ayaa ku qaaday guruf military oo ballaaran gobolka Kharkiv, isagoo furay aag cusub oo dagaal, wuxuuna qabsaday tuulooyin dhowra. Horumarka cusub ee ay sameeyeen ciidamada Ruushku waxa uu khatar geliyay magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ee Kharkiv, taasoo xuduudda Ruushka u jirta 30 kilomitir oo kaliya. Xuduudda gobolkan waa furin dagaal, sidaa daraaddeed diidmada Ukraine loo diiday in hubka reer galbeedka u isticmaasho gudaha Ruushku waxay ciidamada Ruushka ka caawisay inay si nabadgelyo ah isu diyaariyaan duulaankooda, iyagoo aan ka baqayn in lagu bartilmaameedsado xuduudaha dhinaceega kale. Culayska lixaad kale ee sii socday haysta Ukraine iyo wadamada kale Yurub ayaa Mareykanka ku keentay inuu ogolaado inuu bedelo siyaasadiisa, una ogolaado Kiev inay ku weerari karto hubka reer galbeedku siiyeen Ruushka. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken oo ka hadlayay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada ku jira gaashaanburta NATO oo ka dhacay magaalada Prague ayaa sheegay: si aan u joogtayno ulana qabsanno waxa duruufuhu nagu xeeranayay nabad ayaa, iyo si aan uga jawaabno waxa ka socda fagaaraha dagaalka waa inaan hubinaa in Ukraine ay haysato waxa ay u baahnayd marka ay u baahato. Maalmo yar uun ka hor inta aanu go'aanka soo bixin, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku goodiyay inuu ballaarin doono aagga dagaalka haddii gantaalada ridada dheer ee reer galbeedka loo adeegsado in lagu weeraro gudaha Ruushka. Waxa uu sheegay in dalalka NATO ee Yurub ay ku khasban yihiin inay xasuusnaadaan wadamada dhulka yar leh, haddana dadka badan
وإنه تحقرين سيان طلاباتان كهر انتا آن لقوضة هذا الوير لغو قادة قدا عدوك روشكا أيو هذا الكيس الرعيي كفوغان شها إن حارض اللوغة سيدرو واتان كينتا إن مرايكانكو آنو أوغران كانتا لدي رضا دير أتا كبس إن لغو قلا عروشكا كانتا لدن أيا ردود وحايت هاي إلا صدح بقول أو كيلومتر waxaan loo adeegsan karaa in lagu rido saldhigyada military iyo garoomada diyaaradaha dagaalka ee gudaha Ruushka xayiraada noocan ah ayaa Ukraine ku keentay kaliya inay haysato hal doorasho ah inay diirada saarto oo ay garaacdo bartilmaameedada ku yaala goobaha ku dhow xuduudeeda laakiin tani waxay isbeddel weyn ku kacay siyaasada isbahaysiga Kiev xitaa gantaalada ridada gaaban ee gaari kara ilaa 70 kilometer ayaa carqaladayn kara hawlaha saadka ee hawlgalada Ruushka iyo dharaaqyada ciidamadiisa taasi oo aakhirka gaabis ku keenaysa qorshayaasha duulaankiisa hadda Ukraine waxay garaaci kartaa goobaha cadawgu isku urursanayo isku qalabaynayo isla markaana isugu qaybinayo hubka uu isticmaalayo inuu ku soo wareeyo Ukraine sidaasi waxa yiri Yuray Bafro oo ah suduwaha kooxda farsamada ee isku dubaridisa hawlaha military ee Waqooyi Bari horantii todobaadkan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ruushku ciidamo ku urinayo goob 90 km jirta magaalada Kharkiv soo soo qaada duulaan kale maxadka daraasadka dagaalka oo tahliiliyay sawirada ay xaqiiqmeed lagu qaaday ayaa xaqiijiyay in jiraan hawlo ballaaran iyo bakhaaro aagaasi ku yaala sidaas daraadeed in la duqeyo meelahaasi waxay joojin doontaa awoodda xooga Ukraine ay jilbaha ugu dhigi karaan weerarada cusub ee ka dhanka gobolkaasi ka qaadida xayiraada hubka ee galbeedka si kasto ay tahay uma muuqato inay ka caawinayso Ukraine inay iska difaacdo bambaarooyinka fuqraad loogu yeero galad gudahaana looga yaqaan kaab waxay geystaan burbur lixaadle waxaana si joogta loogu isticmaalaa in lagu qaraaco Kharkiv iyo magaalooyin kale ku yaala xuduuda Ukraine laakiin si loo joojiyo weerarada noocaas ah ciidamada Ukraine waa inay bartilmaameedsadaan diyaaradaha ridaya bambaanooyinkaasi hubka kaliya ee awooda inuu hor istaago diyaaradahaasi ay haysato Ukraine waa nidaamka ka hortaga gantaalada Mareykanku farsameeyo ee loo yaqaan Patriot si kastaba ahaatee heritaanka hubkan oo la geeyay meel ku dhow Kharkiv waa halis weyn diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wax basaasa ayaa si dhaqso ah warka ugu diray Moscow waxayna ku qaadi kartaa weerar loo adeegsado gantaalada loo yaqaan Iskander ee burburin kara habka Patriotka ee gantaalada celiya Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta ka baxay dalka Soomaaliya iyagoo ku sii jeeda magaalada Siyool ee caasimadda Jamhuuriyadda Kuuriyada Koonfureed halkaas oo ay qayb gali doonaan shir madaxeed u dhaxeeya Jamhuuriyadda Kuuriya iyo Afrika kaasoo qabsoomaya 4 ilaa 5 Juun afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa warbaahinta uga waramay shir madaxeedka 2024ka ee Kuuriya Afrika waxaan u sheegay in ra'iisul wasaaruhu ka qayb gali doono sirweynihii ugu horeeyay ee dhexmaraya Kuuriyada Koonfureed iyo Afrika shirka ayaa wax laga wada hadli doonaa xiriirka Kuuriya iyo Afrika oo soo bilaabmay 1950-kii inta uu shir madaxeedku socdo waxa ka qayb gali doona oo kale madax ka socota midowga Yurub iyo bangiga horumarinta Afrika waxaan laga wada hadli doonaa sidii ay iskaashi ula yeelan lahaayeen qaarada Afrika daawada qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkii xilligan Arabsiga News intaana wararka warlamada kulb doono waan igu Cabdulqaadir Carab oo idinka tagay nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh